Dalada soo safay ayaa soo bandhigtay xog ururin ku saabsan arrimaha saameynta doorashooyinka soo socda isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Xog ururintan ayaa mid qabya ah, looguna talagalay dhinacyada kala duwan ee doorashada, waxaana intay socotay xogtani diiradda lagu saarayay arrimaha ay ka mid yihiin abaaraha dalka ka jira, xanuunka COVID-19, qaadashada kaadhka codbixinta, wacyigelinta codbixiyayaasha, iyo arrimo kale. Munaasabaddan lagu soo bandhigay ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland, mas-uuliyiin kale socday saddexda xisbi qaran, xubno ka socday ururada bulshada, culimowdiin, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dalada soo saf Cumar Cabdiraxmaan Warsame oo ka warbixiyay xog ururintan. Sida halkan laga sheegay, kulankeenan maantu wuxuu daaran yahay waxa la yidhaahdo reassessment validation workshop, oo macnaheedu tahay in qiimeyn lagu soo sameeyey doorashada ka hor lixda gobol ee Soomaaliland. Halka waxay noo fadhiya Cismaan oo maanta haddii ilaahay yidhaahdo qiimeyntii ama muxuu ahaa research-ku ka soo sameeyey gobollada halkan bandhig noogu samayn doona haddii ilaahay yidhaahdo. Kolley dhinacyo badan bay taaban doontaa haddii ilaahay yidhaahdo daraasadaasi. Dhinacyadaa waxaa ka mid a dhinaca ka hortagga ama xalinta khilaafaadka. Ma jiraan wax dhiba ama khilaafaada oo ku soo foolla doorashooyinkan nagu soo haya kaabiga. Sidee ay ahayd wacyigelintii ama muxuu ahaa tii muxuu ahaa bargidooda kaadh qaadashada la sameynayey iyo bargidooda kaadh bixinta la sameynayay labadaba sideeba kaadhkii loo qaatay, sideebaa laysu diiwaangeliyey, codbixintooda sideeba ahayd? Waxaan qabaa kolley waxa weeyaan macluumaad aada u ballaaran oo haddii ilaahay yidhaahdo maanta marka halkan inoo dhammaado shirku aynu wax badan ka fahmi doono halkay wax marayaan iyo xaaladdu siday tahay. Runtii aada iyo aada baan usoo dhaweyneynaa muxuu ahaa warbixinta. Qodobka labaad aan doonayo inaan ka hadla waxa weeyaan haddaynu nahay ururadii bulshada rayidka ee Soomaaliland, waxa aynu qeyb libaaxle ka nahay ama aynu door weyn ka ciyaarnaa arrimaha dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Runtii waa ogeedeena shalay toole golaha baarlamaanku wuxuu baasgareeyey xeer 14 oo ahaa xeerka dib u furista maxaa furashada ururada iyo xisbiyada. Xeerka waxaa ku jiray qodob runtii soo dhaweynaya civil society-ga oo ah in ururada bulshada rayidka ahi ay doorkan qayb ka yihiin in laba xubnood ay soo magacaabi doonaan guddida diiwaangelinta ururada. Taana waxaan qabaa runtii waa guul aada iyo aada u ballaaran oo u soo heetay ururada bulshada. Dhankiisa isagana waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Siciid Axmed oo soo dhaweeyey horudhaca xog ururintani. Soo saaf oo inagu soo casuntay kulankan inaan isugu nimaadno, marka ay xogta inoo warantana dood inaan ka gallo, inaguna aan ku darro inteennadi ku dhex jirta. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa ciddii inoo suurtagelisay ee inaga bixisay kharashka iyo takliifaadka uu lahaa assessment-kan. Dhankooda iyagna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka kala socday saddexda xisbi qaran. Waxaan baan filayaa dee daraasaduna waxay taaban doontaa dadkuna way xoogna waa la isugu abaabulayay dee doorashadan kolley soo socota oo gobol aan u diyaar garoobin doorashada soo socota ma jiro oo goboladu dhammaan way u diyaar garoobeen, iyadoo culaysyo badani ay jiraan. Haddana diyaar garowgu waa uu sarreeyey, ay dadku u diyaar garoobayeen, iyadoo xaaladaha adag ee meelaha qaarkood weliba biyola-aanta ay ka jireen. Dhulku iska baad uu leeyahay, laakiin biyaha meelaha qaarkood xoogo yar. Daraasadahan oo kalena dee aad iyo aad baan usoo dhaweynaa sonsaaf iyo European Union-ka iskaashiga ay ka leeyihiin. Marka insha allahu tacaala dee waxaynu filaynaa un bal in si cadaalad ay noogu dhacdo doorashadu, idinkuna sons of anugu dee in badan baan la shaqeynaya iminka waxoogaa aad bay iyaguna ay u wanaagsan yihiin. Laakiinse kulli waxaan ku dhiirin lahaa un hay-adihiina kale dhammaantiin in dee wixii khaladeed aragtaan ayadan ka aamusine. Marka qof la caburiyo ama xorriyadiisa la yidhaha isma sharaxaysid dee aad ka hadashaan. Halwadeenada sons of madaxdeeda iyo cid alla ciddii ka gacan siisay ee ku garab gashay
aad iyo aad baan ugu bogaadinayna waxaan u leenahay waad maadsantihiin ka xusbi kulmi ahaana markan halkan waa hordhac baan filayaa oo hordhac laga soo diyaariyay uu weeyey marka daraasadaas soo dhameystiranto iyo tan halkan laynoogu soo bandhigaba wixii aanu nuxureen ka helnaba waxaanu u gudbin doonaa محمد علي آدم تلفيش كمدح بنان ستار تيفي هرقيسة.